waxaa shalay gelinkii dambe shil gaadi ku dhintay lash filkis oo ahaa farshaxnista swidish ah oo hore u sameeyey sawir gacmeedyo uu ku aflagaadeeyey nebi maxamed naxariistia nabadgelyo korkiisa ha ahaatee shilkani oo ka dhacay nawaaxiga magaalada markarid ee dhacdo koonfurta swiden waxaa sidoo kale ku dhintay laba ka tirsan booliiska swidhen oo ilaalo uu ahaa isaga sannadkii labadii kun iyo toddobadii oo ahayd markii uu sawirrada kartooniska ku aflagaadeeyey nebi maxamed ilamaa iyo xilliga waxa uu ku hoos noolaa ilaalo booliis oo gaara oo loo sameeyey kadib markii uu la kulmay hanjabaadyo uga yimi meelo kala duwan kuwaasi oo la xidhiidhay aflagaadyadii uuu geystay suubanaheenna hogaanka ciidanka boliiska ee swidhen oo goordhoweyd ka hadlay dhacdadani ayaa sheegay inuu ahaa shil gaadhi oo ay isku dhaceen gaadhiga uu saarnaa farshaxanistahani iyo gaadhi kale oo xamuul a oo jidkaasi ku safreeyey waxaanay sheegeen inay sii wadi doonaan baadhitaanka la xidhiidha dhacdadani waxaa xusid mudan in swidhen iyo dalal badan oo dunida muslimka ahi uu xidhiidhkoodu xumaaday kadib markii uu farshaxnistahani uu daabacay sawir gacmeedkaasi sannadkii labadii kun iyo toddobadii taasi oo u keentay ra-iisul wasaarihii xilligaasi fridrick renar fald uu kulan isugu yeedhay safiirada dalalka muslimiinta ee joogay swidhen si ay u dejiyaan xiisadda ka dhalatay arrintaasi ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af soomaaliya islaam e fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi ziro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama islaam una dir Hal Shan Eber.